السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحبي الملك استاكو سبتيين مالي ونكسن خير في ربضان او يدير رجاليا سند قروع عن سومالي لان على كان ادركتان وعلى كتبرية دبراكي سنة سومالي لان او لود بلدك ايو مالي تبريتو لا هدي لهي نكارسيو كوبية سدو سنة قورة دي كسو غريتي مركل قولة واقعي قولي جتاديس على كان وقت هذا ايو وايد روفيضة في ربضان او صابري وطبين وقوليستي سيدارك تلعى لك نوحك كوبيني هاي صدح كلاب وغير إحدى كغتا على حديك تمدو إيه كلمة التوحيد كا صدح كلاب دخل بضو كودو ويقانا لكن حديك تمدو ما يقانا مركا كانوا نبط عليه وهرماريا برواقو نبط يعلاد وهدي تقال بعو حوي نقرق بلعك ألو تشيبني حديك تمدو بي وحبو تهاجين تهاي شانتي صوماليات إني مدوباتي وعشان الصومالية دخل على هذا هاي الشرم سيدي حديك أسوي مدود هاي الصومالية لأنه مدود هاي تقول عضو بيقى نعمل في على كاري تاريخ بدن بولي هاي معلومة بدن بولي هاي ما أنت لو حلوتي بلدك يا كوب يزاد السنة قولة دي كسو بلكتي أنا جي يقع كلو يرب مدى وفر ربضاني وانو كير لي أنا كنت أهان وانا كواصل لنا إلهي بقى محطة أسكال النبط خصوي ودهان نبط الصومالية ملك استيشوه وحي ورشينا نبط كل بواقع ورمر اسكو الدومية ودجر inta waxa ka dhigaynaa maalmo maalinta Brito walaas si weyn baa loo dabaaldegi doonaa runtii dadku waxay u diyaar garoobayeen dabaaldegga ballaaran ee sida sawirkeena muqaalada ka muuqda magaalooyin kala duwan ee reer Soomaaliland meel kasta dadku waxay soo baxeen dhowr habeen ka hor xalay burca ugu dambeysa oo wacdareeda dhigtay arrimo la yaab la soo bandhigtay ee wada taabanay inaan dhammaantood aan aragnay marka waxaan oran karaa sanad guurada waa sanad guur ka duwan sanad guurooyinkii hore ee jamhuuriyadda Soomaaliland way ka duwanaanaysa waa ka xusii ama musmalaan tahay aan afartii sano dibeeyay dalka talada hayay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ma isu tagelin sida loo kala shaqeeyay toban meel loo xuso maadaama ay qabadaan nagelisay laakiin maanta odaygii Muuse Biixi afar sano aan xusin iyo koob iyo saddex sano guuradii ka soo wareegtay goristaaga jamhuuriyadda Soomaaliya meel banaan iska helay oo kala baxa shacabka iyo bulshada oo runtii dareenkooda aad buu qolkiiba sagaal iyo sagaash uu kacsan yahay waxaa dareemaysaa sida loo soo dhaweeyay xamaasadeed ee gudaha boqod dareer Soomaaliya sanad guur u amalnay hadaba ruu maanta waxa wax ka duwan maradii wada mid maanta taa ka duwan baradii wada oo ay la badankiin hore waa qoonin muqaal halka soo dhigay toonin waa muqaal runtii ay cajab gelin toona muqaal ka badankiin hore waa maanta waa nin kamid ah dadka taariikhda Soomaaliya ku sultan laakiin dadka aanay garanaynin muqaal ka soo socda ama ninka halka aan wareysanayo waxa la dhahdaa Cismaan Fayfile ومواديك وري هتوفرس ومواديك وري رسم الآن إيه على كل ما كله واقع جاريس الصار جاريس فرست كار يعني جوري على كل ما قال أيوة اسمه وتي أو حلي قاعد يروح هوس أو محمود حاش كا ماير وش قين يا مو واديك كده جاديك هو راح اللي قاس يدور الدوان جاديك فربنا كان عنده وشرين اسمه فيف لوحة ونصيح ويش المركب كله واقع اللي كله واقع على كاس gaarigiisa lagu qaado oo gaarigiisa oo gaarigu horeeyay ee calanka jamhuuriyadda Soomaaliland la saaro uu noqdo muqaalkan ayaan runtii ka soo duubay waraysi yar oo kooban waa muwaadin waa aba reer Soomaaliland oo burcadigin waa ay badan runtii madaxda reer Soomaaliland ee badalkooda xilliga gaarigiisa waxa uu noqday transportation isgaarsiin buu ahaa meel qaranka si weyn buu waadigay laakiin waa aba ku nool magaalada Burco isla markaana nolosha faamiligiisa iyo qoyskiisa u shaqeysta koob iyo soddon sano kadib wuxuu nasiib u yeeshay calankii ugu qaaday gaarigiisa markii uu rasmi u dhawaaqay inuu maanta sanad guuradiisa u dabaaldego koob iyo soddon sano kadib waxaa ka badan ma yaqaanaan waxa la leeyahay barasho wanaagsan ninka taariikhdaas uu leeyahay waa gaarigiisa ninkii uu horeeyay ee lagu qaaday calanka jamhuuriyadda Soomaaliya gaari kale la saaray markii lagu dhawaaqay calankaas calanka markii lagu dhawaaqay gaarigiisa sanad lagu qotay oday gaarigiisa ayaa lagu qotay gaarigiisa la sumay marka maanta uu asuulay gaarigiisa marka isma wuxuu nasiib u yeeshay maanta koob iyo soddon sano kadib inuu calanka xuso oo gaarigiisa ka laalaado oo ilaahay nabad ku soo gaarsiiyay Cismaan dalka iyo dadka uu soo duceeyay maanta iyo maalintan dareenkiisu runtii wadaniyad sidoo haa inuu muujiyay idinka iyo muuqaal ayaan idin kala baxay insha Allahu ta'ala dabeetana waxa weeye dhammaantii muuqaalkaas ayaan u taawan doonaa waxaan xusi doonaa taariikhdaas maadaama Brito la xusayo sanad guuradii 1900-aad ka soo wareegtay jamhuuriyadda Soomaaliya waa ninka taariikhda leh
إكوبي صدق السنة كده في لهين نسيب وسيع عالم كي جاريس لو خاوي أنا كل عدل هو موادك وهو ريجي عالم كان جاريس على صارم كل رواخي مثل موادك هو ري تحصل نصيب يا شيء ما كان مقال عشوان يا رئيس من الأحمر يا وضاونه كده ما تعليق أقوى من السم تاو شو نسي سيدا سام عم بعورش غيره ربنا وحنا سي محمود حاش عبدي سيدا سام دولة دوسي ورش غيره سيدا سام عالم لو صاري مخربتي يا محمد حاشي صور راعي وحكتها بي بلد بكل حاملي توص طهوري ضبطنا على كيلو صوري ضبطنا وان لقاضني وحن جيني كل كيلو مشيري وعلى صوري ضبطنا عيدا مضى ايا اللي يدي خطا وذيلي بذلك وقل لقا مركز اللي صور هلقا قاضا قاري ايه سوكا لجيد هلا دوب عدك عدك ومربا دوبك حي خاصاً مرنا هرو خلاص مرنا دوبك حي مركزي لبوا غيري كتبوا بين مركزي جدار كا وود جاين أسكت لا جوال كا وإذا كندا جدار كا لو قط يعني هو يحوي قبتين حد عوضين مرة تكبر بيجو قبتين ها تفصل له تعوضه تخلي تعوضه تفصل بدن هو قارك رام وقاه قارك أي جدار كا حلو قط مرة تكبر كلا يبين أيه خاصاً لو قط مركزي أسكت ستة وقتي أنت أي waxa laga taagay gobolka ha dadka aanu yara saxno gaariga maxamed xaash asiga maxamed xaash waxa filayaa inuu maayir maayirkii burcu ayuu ahaa maxamed xaash maayirkii burcu waxa dawladdu soo kala shaqeynaysay siyaasa gaariga ugu wareejisay oo gaariga dawladdu soo shaqeynaysay saasa dawladdu ugu wareejisay oo dawladdu soo shaqeynaysay si lacag aanah ha way koobiyo soo dhisan ka dib isbaxna waxaynu joogay Soomaaliland oo nabada aniga iyo in kale badan oo ka soo daawan doonto muqaalkana maalinta amaan joogin laakiin nasiib waxaan u yeernay is koobista sanad kadib aan ugu wada dabaal degno balse maanta dareenkaaga markii lagu dhawaaqay caad sidee buu aad ii aad ii aad dareenkaagu ayuu u safeeyay dareen aad u qoro badan buu ahaa oo heer u safeeyay dareenkaas uu ahaa aan la gelgelinay ee aan meel kasta u maraynay u joogin aad baa u aan dareenkaagu maasha Allah koobista sanad kadib aan joognaa buu الحمد لله رب العالمين نبض نوقف صغرنا هاي هذيك هي أوبت كاجي هي هل كاجي هالك بس نبي تجيها ونوشين كوبيش بس أنا كده بعرف حصل يا قولي شو تاجي تقولي دسمة لان إكس وريجي مالي تاس فما أنت أنا دري كاجو اسمانو واسد ما شاء الله ما شاء الله دري كي أبو عليه أبو سخية وتعود ده كنا بتجيله بالك سلام مريه أبو قرب بدي أدري كي بقول كي بقول وي الحمد لله way hey ismaan dhamaan wada dhigaysanay taariikhdaas kooban iyo qaabkii ismaan uu gaariga gaarigiisa loogu qaaday calanka ee loo saaray mar labaad wada ka baraarujeena ismaan waa mulkiilihii iyo darawalkii gaariga uu reeyay ee lagu qaaday calanka jamhuuriyadda Soomaaliland markii laga dhawaaqay magaalada Burco ee harto gobolka Tambeer koobista sare ka dibna magaalada Burco ayaan ku soo banaay maanta iyo maalinta nasiib baynu yeelanay ee dhabaanta soo gaarno koobista sare ka dibal xusiyaa birid laba cishig dibal loo direeray ismaanow gaada barnaamijka isku koobay yahay oo taariikhda ka wanaagsan tan lahayn fariinta la wadaagaysay bulshada jaariska inta la heshay maanta ama dhalinyaradii ka caantay ha noqoto ama dadkii ahayn nabadgelyada ku sugan ha noqoto fariinta u dambaysa la wadaagayso maadaama xusiisa mad guurada koobista uu mas'uul yahay waxaan la wadaagayaa aad iyo aad bar dareenka ku safayaa taana aan suu wada jir u soo dhaweeyay si weyn oo heer sare ah waana ka qaybgalaynaa hadii Ilaahay ka dhigo aad iyo aad Ismaan Fayfile aad iyo aad maasanta Ismaan Fayfile waa mid ka mid ah odayaasha magaalada Burco ee xarunta gobolka Tambeer waana mid ka mid ah muwaadiniinta dhidibka u taagay qarankan maadaama uu yahay muwaadinkii uu horeeyay ee gaarigiisa calanka lagu qaaday intii taqaanayaan ka tan aqoon waxa uu leenahay barasho wanaagsan intii taqaanayaan waxa uu leenahay xasuus wanaagsan gudahaaba barnaamijkeena kooban intii ku soo gabagabeeyayna taa kaga soo noqono gudahaan Ismaan iyo raisiga la dhexmaray oo dhammaanta wada daawateen Ismaan maanta iyo maalinta dareenkiisu labadaba aad buu u caanyahay muwaadinkan sayn hore oo shanay waa muwaadinkii horey gaariga lagu qaaday calankiisa calankan gaariga lagu qaado markii lagu dhawaaqay Soomaaliland sanad guura waxaan baan leenahay meel kasta joogan aniga iyo Ismaan iyo Tirana mid kale waxa leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay nabad qab ay ugu gaarsiiyo aniga iyo Ismaan Fayfala waxaan leenahay Ilaahay sanadka sanadkiisa nabad qab bash bash iyo barwaaqo ay ugu gaarsiiyo hadii Rabbi idmo Soomaaliland nabad horumar doorasho dimuqraadiyad iyo dawladnimo tas qaada ayaynu rajaynaynaa isla markaana aynu runtii ku garab taaganahay mar kastaba dawladnimada horumarkeeda ballanteenu waa nabad
iyo horumar iyo barwaaqo balanteedu waa isku duubni qaran iyo si weyn oo maalinta idiimiyo loo xuso si isku mida loo soo baxo si wadajira loo xuso si wadajir ay dhammaantiin wada dabaaldegno ilaahay sanadka sanadkiisa inoo gaarsiiyo bashasho iyo barwaaqo anigii cismaan fayfle oo ah muwaadinkii ugu horreeyey oo ku soo celinaya muwaadinkii ugu horreeyey sidatan ugu soo celinaya waxa laga yaa muqaalkada xagga dabka ka soo biiraan oo aanay fahamsanayn mawduucan ka hadlaynay marka waxa weeye aniga cusub waxa ka tagayna sanadka sanadkiisa ilaahay nabad ahaa inuu simo fadlan haddii aad ku cusubtay muuqaalka channel-ka subscribe saar share like and comment nagu soo biir haddii aad nagu cusubtayna fadlan muuqaalka si share garee aniga cusmaan fayfle dhammaantii waxa ka tagayna sanad guroow aan sanadka sanadkiisa ilaahay nabad ahaa inuu simo